waxaan u dhawaan magaalada Hargeysa bulshada barakacayaasha korneyaasheeda ku dhaqan aanu ka bilownay biyo dhaamin aanu u sameynaynay bulshada runtii kaamamka ku jira xaalado kala duwan iyo duruufo dadka maad aragtayay noloshooda hareeyey baanu indhahaya ku soo aragnay marka baaq kooban baan doonayaa bartan maanta oo bulsho oon siyaasi ahayn inaan u jeediyo rukun ka mid a rukunada nolosha bulshada oo dhakhaatiirta dalka ah xaaladda dalka waynu la wada soconnaa dhammaanteen waxaan la soconnaa marxalad miciishadina qaali noqotay bulshada barkeedna biyo ay u baahan yihiin abaaro badanina ay saameeyeen koorno kasta oo dalka ka midana gurmad iyo gargaar dowladeed iyo dadeedba lagula tacaalayo xaaladuhu runtii way kala duwan yihiin dadku hadday cunno u baahdaan waxbaa gaadhaya waxuntaa waxun baa la gaadhsiinayaa hadday cabitaan u baahdaan intaa waxun baa la gaadhsiinayaa laakiin bayska noloshu waa caafimaadka tiraba ku dhawaad afar kaamo afartii wiiga ugu dambeeyey biyo dhaamis aan ka waday waxaan ku arkay dad fara badan oo xanuuno kala duwan qaba taasi waxay igu dhalisay markaa inaan dhakhaatiirta somalilan fariin bartan aan kala wadaa dadka qaar waxaanu aragnay inay macaan ay qabaan oo dawooyinka ay awoodi kari waayeen inay soo iibsadaan oo qaar indhabeyl uu ku sababay dadka qaar waxaa ku dhacay faali xaaladda koroonaha iyo si u fudaysana waynu la soconnaa dad qaar dhaxan baa haysa dad qaar waxaa haya dhiikar oo kinino ka dejiya ma haystaan dumarka qaar uur bay leeyihiin oo nutritionkooda iyo nafaqadooda iyo maad aragtay caafimaadkooda iyo dhiigooda waa loo bibi waxaasoo dhan markaan indhahayaga ku aragnay iyo dad waayeela oo lagaba yaabo ilaahay qadartiisa geeridu ku xidhan tahaye inay xabad kinin ay heli lahaayeen noloshooda ay ku badbaadi lahaayeen inay si dhayala inooga dhimanayaan marka hantida aynu haysanaa ee ugu weyn waa ummadda iyo dadka badbaadadooduna mas-uuliyad guud bay naga saaran baaqaygu markaa waxa weeyaan kambaniyada waaweyna dawooyinka soo dejiya dhakhaatiirta mihnadda caafimaad baratay ama kalkaaliyaal ha noqdaan ama dhakhaatiir ha noqdaan ama umulisooyin ha noqdaan in abaabul weyn ay galaan oo haddii dawooyinka noqotana kambaniyada dawooyinka keena ay qaybta koowaad qaataan haddii ay noqoto caafimaadkooda iyo jeegaroyntooda iyo laabkooda iyo in la sameeyo mobile doctor team oo gawaadhi ambalaasiya la qaado oo kaamamka Hargeysa dhinacyadeeda ku yaalla ee dadku caafimaadka maad aragtay xaaladda caafimaad runtii oo damiirku ku damqanayo ee dadkeeniya ay la tacaalayaan inay geeyaan oo dhiigooda ay eegaan oo caafimaadkooda ay eegaan oo cidda kinin u baahan siiyaan oo cidda baaritaan u baahan ay eegaan marka waxaa laga yaabaa qof dhaxani lix afar bilood ay haysay inuu dadkii kala sareeyo waxaa laga yaabaa dad qof korona ku dhacay inuu kaamkii dhanaa sareeyo marka inaana Hargeysa hareeraheeda aynu ku koobnaane gobollada dalka oo dhan gaar ahaan goobaha abaaruhu ka jiraanna ay gaadhaan oo hooyo masaafo dheer intay soo lugaysay dee umul aroori karaysaa jirta aabo dhiigu dhacaya baa jira qof macaan labaa jira qof dhiikarla baa jira qof keliyuu xanuunayaan baa jira waxaasoo dhani marka biyaha ama biyaha la cabsiinaya laga yimaado ama cunnada la siinaya laga yimaado waxay u baahan yihin caafimaadkoodii in ilgaara lagu eego marka waa in wasaaradda caafimaadka wasiirka wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud iyo tiimka caafimaadkao dhani shir degdega dhakhaatiirta dalka ay la galaan dhakhaatiirta waxaan leeyahay kolleyba dad fara badan dee bilaash baad ku qashaan ummad fara badanna dee lacag baydun ka qaataa oo qofka beeshanka markuu idiin imaado lacag baa laydinku arkaa wanaag waad leedihiin wanaaggiinnii maantay ummaddu u baahan tahay dhakhtaro inaad wax ku celiso inaad aad dhexda dhiisha ka xidhato inaad dadkeenna dhayalka u dhimanaya aad badbaadisaan markaa kambaniyada dawooyinka keena dhakhaatiirta xirfadda baratay ee qaybaha kala duwan leh wasaaradda caafimaadka shir degdega isugu yimaadaan ummadda caafimaad ahaan ha loogu gurmado caafimaadku waa bayska nolosha
marka dadka abaaruhu saameeyeen ee walaaladeena ee daryeelka u baahan kuwa kaamanka ku jireen soo aragnay dawlad iyo dad bahal ka oo ku amaanaya runtii xukuumada oo madaxweyne ku xigeenkii gobolada bari marayo oo calaala qalxun ay dadaalkoodu meel u dhigaba wax wada way ku mahadsan yihiin dadka kale samafalayaasha iyaguna way ku mahadsan yihiin bahda saxaafadda Soomaaliland oo runtii intan dambe siyaasadda ka nasatay oo dhanka samafalka iyo gudbinta wararka bulshada waxtarka waa iyaguna ka shaqeynaya iyagana waan u mahadnaqayaa dhalinyarada saxaafadda Soomaaliland oo dhan oo runtii hab mutadawacnimo bilaalacaga iyo TV-yada ka tirsan yihiinba ummadda ugu shaqeynayaan anoona kala qaadqaadeen marka baaqaygu intaasuu daaran yahay aan u jeedinaya dhakhaatiirta aan u jeedinaya kambaniyada dawooyinka keena fadhimo yaallo hal la kaco kuwa badbaadadoodu waa badbaadada bulshada kale ku xidhanta horta xaalad kala dalku kuma jiraayo waxay imikay keenayeen u hadlayaa wada maqashada dadkayga ujeedkan kamaradda u kaxaynayna waxa ahayd inay dadku ogaadaan duruufta ay dadkoodu ku nool yihiin waxa laga yaabaa hargeysa daaraheeda qurux badan inaad adigu daawato laakiin dadkeeda xaaladda hoose ay ku jiraan inaanad ogeyn ood kuma balaarugi karayso xaaladaha aynu soo aragnay marka dad fara badan baa ku dabadayday oo nala soo xidhiidhay oo hablaa mususaacahoodii iyo waxay wax ku baranayeen intay iska gooyeen kuuliyadda dalada shareecada haweenka kuuliyadda jaamacadda cabuud gulis ayaa dhaqaale iska ururiyey hablahaasa facekii labaad iyaguna qayb ka noqday dad kaloo muxsiniina iyaguna qayb ka noqday waxay u tahay ujeedku in watacaawunu calaa albirri waataqwa in dadka xaaladan marka loo soo gudbiyo dadku ay ku dabadaydaan innamaa nudcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura ilaahum baynu ugu dhowaanaynay tallaabadaynu qaadnayna waxay keentay inaan iminka heer marayna inaan dhakhtaradii la hadalloon odhanno ummaddii dibha loogu noqon marka wax riyaa iyo ismaqashiina ma ahayn oo TV-gaaban ka dhex sheegayey dad fara badan oo ku dabadaydeen ummad kalena way wadaa si kalena de mas-uuliyad baa ummadda naga saaray dadkan waa dadkii macadka noo taagna waa dadkii codka na siiyey waa dadkii rajada naga qabay waxaan anagu haynay haddaanu gaarsiino waxay tusaale u tahay dowladda iyo dadka kaleba inay dadkooda hoos u eegaan.